بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو نكسان داود يال هل كني وتي فيجا سومالي كابل حرنتي سلحة مجلد المغدش شو كسر دوادا برنامج كا فلنقين تا سياسة دا وعاو هدية بلجها له أن ديرد كسر الدنو دورشو إنك أقل كهوسة قبل لوضي غار كم إذا ما مل قبل ذلك وحن يجد دنا ولا هريي دورشو إنك سي يولي با سيدا لو أركو سيدو كله وحن يجد دنا saameynta doorashooyinkan hadda socda ay ku yeelan karaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya suurtagal ma tahay in doorashooyinkaasi hadda bilowday ay qalalaaso siyaasadda dalka ay u horseedaan maxaase lagu tilmaami karaa go'aannada isdaba joog ee ka soo baxaya midowga musharrixiinta kuwaasi oo qaarkood ku baaqaya in doorashadii iminka la qabtay gaar ahaan kuwa aqalka sare iyo waliba aqalka hoose dib loogu laabto su'aalahaasi iyo kuwa kale ayaa caawa kaga bogan doontaan oo aan ku falanqeyn doonaa barnaamijka falanqeynta siyaasadda waxaana martiin ugu ah xilliban daahir amin jeesu oo kamid ah xillibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxaa martida kamid ah xilliban idris abdi dhaqtar oo isna kamid ah xillibanada baarlamaanka Soomaaliya barnaamijka sidoo kale waxaa ka qayb galaya professor shafiic yuusuf umar oo aqoonyahan ku xeelleer arrimaha siyaasadda isla markaasna ka faalooda arrimaha diblomaasiyadda dhamaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda وهذا داودي عشان أيان سيدو كلا هدي وقت أنا هلا فرصة وسين دونا إن أركت دودا أي هل كان كسر ديبتان إسلام ركاسنا أي ألد فيسبوك أي أركت دودا برامج كعو أي كسر ديبتان فلقين تسياسة دا وأن كوي قد دونا جودهان دورشوين كدلكا وحن رجينا يا برامج كان مرتيد كده دونا كقريب جلسة إن وحياة بدن أو دورشوين كالحرير إن تكفى أي دونتان إسلام ركاسنا دتكو أي معلومات بدن أي كهري دونان برامج كا xiliban daahir amin jeesu ayaan ku bilaabay marka hore dabcan dhawaan waxaa soo gabagabay doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 14 xubnood ayaa la soo dhameeyay waxa hadda bilaawday doorashadii aqalka hoose laba maamul goboleed ayaa lagu bilaabay ay raaday saddex maamul goboleed oo Soomaaliland ay ku jirto sidoo kalena koonfur galbeed iyo galmudugna way ka bilaawdeen sida ay hadda ku bilaawdeen doorashooyinkaasi sida u aragtaa بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أدي ألب الله مازدا غيس مرتقات كانوا مرتقات دين استوديو جين وادين كان بلينا يا فرنتي دورشة إني بلاوته وواجبة ودلك محو هاي إن أفرتي سنة ودورشة قالوا لو بهاي هواي وان أهم بلينا يا دول قبل يدي soo saare aqalka sare 14 haddana hadda ku bilaabay maxuu ahaay golaha shacabka bilaabay ee dhowr iyo 20 xilliwaan ka bilaabay hadda waan u hambalyeynayaa in ay maxuu ahaay dhameystiraan oo arintaas waliba lagu dhiirado la dadajiyana waan soo jeedinayaa waayo dalkeenu xal waxa uu ah inay doorasho ka dhacdo dabcan hadda sida muuqata walaac badanaa doorashadii hareeyay sidaad ogtahayba marka aqalka sare laga soo tago oo dabcan ilaa 14 xubnood la soo doortay aqalka hoose hadda maamul goboleedada koonfur galbeed iyo maamulkan galmudug doorashadii ka bilaabatay waxaa leeyahay meesha boob badanaa ka dhacay oo walaac badan arintaas laga muujinayo arintaas adiga ma ku muuqataa walaalow dhowr kursi oo laga hadlay oo ra'iisul wasaaraha iyo ay ka hadleen guddiga fiid waan maqlaayay laakiin haddana waxa soo dhan waa ka taxadirnay waxa la sameeyay guddi liira guddiga khilaafaadka wixii muxuu ahaa in muxuu ahaa la iska buuqo xal ma noqonaysa waxaa xal ah wixii muxuu ahaa qalad oo la tabanayo in muxuu ahaa loo geeyo lageeyo muxuu ahaa guddiga khilaafaadka loo gudbisto dacwo si sharci ah loogu geysto sida ugu habboon aniga taas ay ila tahay laakiin haddee wax kasta oo la sameynayo mal boqolkiiba boqol ciddii rajaynaysa hadda waddankeena oo maanta doorashadiisa ay tahay doorasho dadban boqolkiiba boqol inay wax ay hagaagsan ay soo baxaan ama boqolkiiba boqol wanaag ay wada muuqdaan cidi rajaynaysa waxaan umaleynaa dalkan cid kabool qabta inayna ahayn sababtoo ah doorasho dastuur loo raacayo ma doorasho warqado iyo heshiisyo la gaaray loo raacayo
mar haddii aanan dastuur loo raacaynin ee fikir lagu heshiiyey iyo igmasho loo igmaday dowlad goboleedyada inay qabtaan doorashada, haddii mar waxaas wax ku salaysan ay yihiin, waxa weeye waxaa habboon in las aamino oo muxuu ahaay qofka shaqada u haayana lagu saacido. Inta guddiga xalinta khilaafaadka loo gudbinba, xildhibaano qaarkood oo musharaxiina loo diiday, warqadda musharaxnimada loo diiday, soo lama dhihi karo marka boorashada dadka meesha ay ku tilmaamayaan ee ah leeyahay doorasho boob waaye, oo maamul goboleeda gaar ahaan madaxda maamul goboleeda in iyagu ay si gooni kuraasta qaarkood ay u xirteen, taasoo lama dhihi karo intaan loo gudbin guddiga khilaafaadka ku adkaadayso. Laba arrinaa qays oo jirta oo xildhibaanka ama muxuu ahaay musharaxa isku weyn karo muxuu ahaay doorashada isku weyn karo, oo xataa anigadan tan daahira anoo sharaxan aan ku weyn karaa jirta. Waxaa ka mid ah horta marka ugu horreysa doorashada doorasho dadba waay, dalkeena 4.5 waay, waxaa suurtagal ah waxaa la doortay qoondo gabaraa jirta, waxaa jirta oo kale muxuu ahaay aqalka saraa jira. Haddii aqalka sare oo jifideyda ay qaadato, anoo musharaxa meeshaan ka baxa, marka 4.5kii aa sheegay. Haddii muxuu ahaay qoondo gabar ay igu soo aado, haddana kursigaygi meeshii ka baxa. Xildhibaan Jawaari oo kale guddoomiye hore baarlamaanka qoondo ma ahayn qof kale la tartamayay, waxa uu sheegay in loo diiday warqadii musharaxnimada. Wallaahi taas waxaa la rabaa in la weydiiyo guddigii muxuu ahaay qabanaya, ayaa la rabaa. Kursigaas kuraasta afarta oo buuqa uu ka dhashay ka mid tahay, waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaay kuraastaas siday tahay loo abbaaro. Xildhibaan Daahir Jeyso waa kugu soo laaban doonaa. Idriis Dhaqtaran Siina, waa maqlaysa dabcan dooda xildhibaan Jeyso uu kaga hadlayay daahfurnaanta doorashada. Waxuu leeyahay doorashada nidaama loo sameeyey, doorashadan waa doorasho dadban, iyadaaba dadbanba doorashadan, waana sababta keenaysa in luqluqyo badan waxaan ay ka yimaadaan. Waxuu leeyahay haddii cabasho jirto waa in guddiga doorashada xalinta khilaafaadka loo gudbiyaa. Dabcan adigana waxaad ka mid ahayd dadkii musharaxiinta ahaa ee dhowaan bay dhowa ka soo laabtay oo sheegayna isagoo isdiiwaangeliyey in xitaa loo diiday in warqadii la siiyey. Sidee u aragtaa doorashada baarlamaanka ee hadda bilaabatay ugu horreyn, haddii aad ku hormarto? Horta haddaan isbarbar dhigno 2016 iyo hadda 2021, 2016 waxaa weeye nidaamaa jiray kow, doorashada marka la gelayo gabdhaha ugu horreeya qoondadooda, hadday gabar ku guulaysato markaas qabiilka ay mataleyso ragga markaa ma soo haweysan jirin. Ka hor waxaa jiray ergooyinka la xiriirinayo nidaam oo wax saxa jiray oo lagu heshiiyey odayaasha ay arrintaas iyo ergooyinkii iyo si saxa loo diyaarinayo. Hadda waxaa jiro 2021, aniga musharaxa ahaa, kursigeygii anaa ku fadhiyay, markii hore haween kuma fadhinin. Gabdhihii la rabay kuraasta in loo hormarsiiyo la tartansiiyo ma la samaynin. Waxa waaye kuraastii waxaa laga dhigay open, qof walba uu meel u tartami karo. Marka aniga waxaan u tegay guddiga doorashada, markaan u tegay nidaamkii iyo broseskii iyo 8 qodob ay iisoo sheegeen inaan soo buuxiyo, 8 qodobaan soo buuxiyey, hab raaciyaan raacay, lacagtiiyaan shubay, certificatekiiyaan geeyey oo maxaa ladhahay dugsiga sare, baasaboorkii, nidaamkiiyaasaan raacay. Waxaa la dhahay berito noo imow, shahaadadii aan ku siinaynaa, shuruudihii dhan completely formkii waa buuxisaa laydhahay. Subaxii markaan u tegey, aniga keligay maaha, dad badanaa meesha tegey. Macnaha markaan tegey waxaa la yidhi nio adi shahaado kuma hayno. Sababta maxay tahay? Waay ninka guddoomiyaha meesha ka waa saaxiibkay, inaan aad isu naqaano saaxiibna isku xaafadaan ahay, waa guddoomiyaha guddiga doorashada. Si frankilian kugu sheegaa wuxuu dhahayna kursigaagii adiga maxaa ladhahay waa lagu diiday, yaa idiidi waay. Wallaahi meel walba lagaa diida, xataa dowladda dhexe meeshaan liisaan haysanaa u dhahay. Waa nin dhan guddoomiye guddiga doorashada loo igmaday inuu si cadaalada u dhaartay loo dhaariyey waay. Aniga haddaan saaxiibnahay, aad si xaqiiqi wax igu sheeg. Dhegeyso, waxaan kugu sheegaa si xaqiiqi, haddaad wax igu sheegtid oo saaxiibnimo ay igu sheegtid, yah
oo qaladna ay tahay maxaa la hadalkaas anay soo gaarsiinay arintaas adiga loo qaateen ma taas leedahay warkaas aniga waa waha ha nin saaxibkaygi oo hadalkaas ilaahay waa qaatay ani shahaadadii waa lagu diiday wala adiga kaliya maaha jawaarina waa loo diiday waa aniga waa soo baxay aniga waxaan shubtay sirt waa aragtaa u maleynaa 11,000 lacag aan shubay waa 10,000 oo diiwaangelinta ah 750 oo maxaa la leeyahay arintii CID-da ahayd iyo 250 oo ah lacag isla CID-da lagu bixinayo degmada la leeyahay waa 11,000 lacag aan shubay jawaari saasoo kale 11,000 shubay waraaqdii shahaadadiina oo aan ku geli lahayn tartanka musharaxnimadan waa loo diiday waxaan u tagay guddiga khilaafaadka guddoomiye ku-xigeenka arkay guddiga khilaafaadka hotel wuxuu degan yahay guurow lahay asigii aan u sheegay arrintii wuxuu yidhi 3,000 iska soo shubo war waxaan lahay haddaan 3,000 hadda soo shubo maxaa leh maalin la weyd baa xuseen carab ciise lacag uu shubeen sidii loo lahaa waxbaa ka qabanaysaan haddana arrintii horaa loo soconaya dhahdeene ninkii ma xaalmarinin arrintiis waxba kama qaban haddii haddana 3,000 iga sii baxdo soo dhibaato maahan dhahay markaas wuxuu yidhi yaalkada haddaadan shuruudaha soo buuxinin war tii hore aan buuxiyan wax ku waayay tan haddaan hadda kugu daro ma damaano qaadaysaa inaad maxaa lalahay lacagtaas ay soo celin doonti horta meesha waxa ka socda waxa waaye liisaa yaalo loogu talagalay oo la geeyey dowladda dhexe ee geysa meesha ninka mas-uulka maxamed cabdulaahi farmaajo inta annaga aanan bixin ka hor aaba la sheegaayo hebel adig waxaa ku bedelaya hebel hebel waxaa ku bedelaya hebel dadka musharaxiinta ah qaar wax rasmi ahayna ha waa hayaab aniga markaan lacagta shubaayay shirkadda aan ku shubaayay agtaydi waxaa joogay oo hortayda lacag ku shubaayay 9 qof shubaayay nin xukuumaddan ku jira dowladda dhexe oo wasiir ku-xigeen ah arrimaha gudaha ah nin weyn ahaa been ma sheegaayo waxa waaye aadan cabdinaasir aan lahaa hortaydu lacag 9 qof ugu shubay tan kale waxaan kuu sheegaa 1 qof oo dadka tartamaayo 2 qof tartamaysa ama 3 ahaadaan ama malxiis ahaado oo shahaado qaatay ma jiro foomka loo buuxiyay 1 qof oo la rabo ah shahaadada qaadanayo ka soo tag doorasho waa ogeen ilaa subaxi soo u bilaabato mudday qaadanaysaa 4-5 daqiiqay qaadanaya TV-ga hal mar wax laga soo daynaa TV-gii haddana waxaa la leeyahay ciladaa gashay waxaa maqlaysaa daqiiqad ka bacdi hambalyo lasoo diraayo ka soo tagtaas qof walbaba wuxuu wataa nin kala rabo qof wuxuu soo watay darawalkiisa qof naagtii jaariyadda guriga u joogtay soo wadatay qof wuxuu soo watay maxaa la leeyahay qof aan waxba sharu fiiri haddii hadda la baaro foomka dadka musharaxiinta ah wallaahi kuma jiraan dad shahaado dugsare xataa haysto waa loo buuxiyay shahaado dugsar uu qabaa waay annaga fiiri shahaado dugsare dhegayso maya hadda waxaan leeyahay dabagal hala sameeyey maya aniga fiiri dhegayso fiiri adiga ha igu cadaadinin aniga adigaba farmaajaa difaacaysa war meeshan ninaa la wata ninkaana macnaha dadkan lacagtooda dhan wada shubay waa sidii maxaa lalahay aqalka sare 8 annaga 8 qof lacag ka soo baxay 8 qof kulli lacagtooda waa la shubay nin lacag waxaan ogeyn annaga xildhibaan lacagtiisa iska bixinaayo broseska raacaayo laakiin xildhibaan lacag laga shubaayo xataa qaar waxaa jiray 25 bishooda diyaarad miya 24 ahayd umaleynaa oo diyaaradda soo saaray foomkooda hore la buuxiyaa jiro marka meesha doorasho kama socotee ninaa la rabaa in loogu shubo ninkaasaana lacagta bixinooy markaan waxaan leeyahay ninkan hadda mas-uuliyadda qaaday ra-iisul wasaaraha ee oo maxaa lahay arkooyo wax dhacaayo oo xaqiiqda waxa waaye inuu joojiyo waaye guddigaana kala diro siid iyo fiidkan iyo guddigan khilaafaadka la dhahay waxaa samaystay ayagaaba shaqaynaayaba ninka aniga idheh oo yidhi maxaa lalahay niyaho adiga jawaari dowladda dhexe waraaq noo timid labadaas qof halaga yaan shahaado la siinin ninka afkiisa ugu dhahay aniga ninkaasaan maxkamad saaraa iyo ninka kale oo lacagta shubaaya oo xataa lasoo fadhiisan kara ninku u shubaaya aan naqaano shirkaddu ku shubaaya aan naqaano waa la weydiin karaa idris dakhtar waa maadsantahay waa kugu soo laaban doonaa waxaan siinayaa brofesor shaafic yuusuf cumar doodda waa dhegaysanaysa dabcan xildhibaan jesow iyo weliba idris dakhtar siyaabo kala duwana looga hadlay in nidaam iyo sharci uu jiru sheegay idris dabcan jesow xildhibaan jesow sidoo kalena idris dakhtar wuxuu sheegay in meesha wax ka jira aysan doorasho ahayn ay boob cad ay tahay isla markaasna ay mudan tahay doorashada in dib loogu celiyo doodooda markaa dhegaysatay iyo waa la socotaa doorashada dalka hadda siday ku bilaabatay 2 maalmood galbeed ayaa hadda dabcan eed ugu badan ay ku dhacaysaa waa galmudug iyo weliba koonfur galbeed sidee u aragtaa doorashada siday ku bilaabatay mahadsanid shacabka soomaaliyeed salaamayaa
horta nasiib daro waa dhibka Afrika heysta oo naga reeba caalamka annagoo khayraadkan naga iyo raw materialka ugu badannahay. Way iska caddahay inuu musuq doorasho jiro, waxa daliil u ah oo shacabku qancinaya warbixintii ugu dambeysay musuq buu dhalaa. Warbixintii ugu dambeysay oo wasiirkii sheegay hanti dhowrka uu sheegay inuu jiro musuq, inuu jiray kaalmada caalamka dakhliga gudaha iyo dibadda. Marka taasina marka waxay caddeyn u tahay labadan maamul oo hadda aad sheegtay musuqo ka jira, waayo koonfur galbeed say ku yimaado waan ogeyn, waxaa la filayay inuu noqdo guud labo kale uu la yimaado oo legacy kale, sidoo kale qorqoor siduu ku yimaado waan ogeyn. Marka shacabka, marka shaqsi ahaan markaan eego, markii la weydiiyey waxaan ka daaya waxa ay isku halleynayaan oo proof ka dhiganayaan. Si kastoo qofku muxaafid iyo mucaarad u yahay, waxaan waa dalkanagi, waa mustaqbalkii dalka. Haddii hadda la boobay, horaa loo boobay. Marka haddii kuwii hore laftooda ay dhaxal ka tagi lahaayeen 2016 waxaan ma dhaceen, ayaguna ma noqonayso sunna xasana. Wax wanaagsan baa lagu daydaa, maana waxba laguma daydo. Marka anu shaqsi ahaan waxaan qabaa inuu meesha musuq ballaaran ka jiro ay dadku niqaab xidhnaayeen, manxiis la watay sida uu sheegay shacabka Soomaalidna ay qirayaan. Marka macnuhu ma noqonayso kuwan qaylinaya laftooda kuwan ay ka fiican yihiin, leanno haddii dadka Soomaalida way isku daydaan, qofkan wuxuu ka tagu ku daydaa. Haddii 2016 wax fiican laga tegi lahaa, haddana waxaa imaan lahayd in doorashadan dadban, inkastoo ay dadban tahay, haddana wax u yara dhow cadaaladii hufnaan in la helo. Waayo maxaan saa u leeyahay qofka hoggaanka wanaagsan wax lagu yaqaanaa horta inuu dadka wajaho oo shacabka hor imaada. Waayo wax badan baa laga doonayay, muusan qanacin shacabku, maysan qayliyeen. Number 2 waxaa la rabaa markay doorasho markay jirto inay hufnaan jirto. Marka waxaan arkaa inuu muusuq jiray. Way arrintu waxaa soo qaaday doorashadii 2016 dalka dhacday iyo weliba doorashadan. Maxay ku kala duwanaan is leedahay? Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin labada doorasho inay isku mid yihiin habkii hore loo maray, dadkii maanta qaylinayana ay yihiin dadkii 2016 u ololeynayay doorashadii dhacday. Kuwa maanta taageerayna laga yaabo in iyaguna ay kasoo horjeestaan doorashada kale ee soo socota. Markaad isbarbarri ku samayso labada doorasho, maxay kala duwanaan is leedahay? Waa doorasho dadban iyo mid kale oo dadban. Waana la awooday in doorasho la gaadho hal qof iyo hal cod, laana waqti badan baanu haysanay. Marka ma dhahayo madaxdii kuwa kale ayaa ka fiican oo ama mucaarad ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo, ma dhahayo, laana wax weeyaan waa isku mid. Taana waa la boobay, tana waa la boobay. Laakiin shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, si kastoo qofku u boobo, qofku waad soo saari kartaa laakiin kuma codayn karo. Boobka muxuu yahay marka cadday dadku waday boobka aad sheegay qof aqoonyahan tahay, si dadku ay u fahmaan boobka aad ka hadashay ee doorashada muxuu yahay? Anigu dabcan xildhibaannimo uma socdo, waa warkaygu waa cad yahay. Waxa weeyaan boobku inaad qof soo saarato isagoo sii socda la og yahay inuu soo baxayo ood lacag ku bixiso, kama hadlayo inuu xildhibaan, inkama xildhibaan qaran inuu sheegay kama hadlayo. Anagu wax baanu aragnaa wixii, yacni in aad xoog ku soo saarato qof kalena u diido, aad justification u raadiso weeyaan in la boobo. Dabcan maxaa looga hadlayaa, maxaan awood u saaraynaa? Wax kaloo ka weyn baa la sameeyey, xanibaad ganacsi baa la sameeyey, khaladaad baa la sameeyey, maxaan awood u saaraynaa? Waayo waxa ka dhasha musuqa doorashada waxa ka dhalata dowlad tayala'aana. Midda kale, hadalkaaga waxa ku jiray ayagu laftooda kuwan musharaxiinta badankooda oo weliba kuwii saddexdii dowladood unbaa hadda qaylinaya, markii ayaga xildhibaankooda lasoo saara way farxayaan. Marka xildhibaan kale xildhibaan Daar Amin Jason ku laabanaa, waa maqlaysay dooda saaxiibka Idris Dakhtar, waa dhegaysanaysay waxyaabo badan oo dabcan haddii sidau u sheegay iyo xaqiiq u yihiin la dhihi karo waa boob cad doorashada Soomaaliya la dhihi karaa hadduu sidau u sheegay. Inkastoo aan annaga caddeyn rasmi aan u haynin hadalkaas, liis uu sheegay in ay xukuumadda dhexe ama ay raahday dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gudbisay maamul goboleed qaarkood u gudbisay oo la leeyahay hebel iyo soo saar, adiga hadda musharaxa tahay, waa tartamaysaa, liiskaas weli ma ku soo gaaray, ma maqashay? Ma laga yaabaa inay naftirkaadi adiga ay ku jirto maadaama dadka taageerayaasha nabadina lagugu tiriyo? Waa mahadsan tahay. Horta dalkan hadda xisbiyi ma gaarin oo in xisbiyi loo dirtamo hebel groupkaas ka tirsan yahay iyo ninkan iyo aniga labadaynaba dowladda hadda maanta jirta inta ugu badan waa taageereen saaxiibkay Idris Dakhtar. Ma taageereen hal mar, laakiin
idiris iyo anaga dadka hadlaan laheen waa rekoorka dib loo raaci karaa shacabkan u hadlayay dawladdu ma helayna marka waxaan rabaa marka ugu horeysa waxaan ka codsanayaa saaxiibkay idiris oo kale oo hadda ma ogtahay kulaylkii xogo uu ku dambeeyey in istuudiyaha aad ku marti qaadiin waxay ahayd odaga inuu soo nasto markuu soo nasto kadib aad marti qaadiinay ahayd hadda waxaan soo galay oo yiri istuudiyaha oo goobjoog hadda anagu nala joogaa intina hadalladii isku mid unbay noqonayeen cabashada uu qabaana waa cabasho oo runtii anigu ma dhahay muxuu cabasho u qabaa dhihi maayo waxaa fiican laakiin in qarankeena loo turo oo la fiiriyo waxaa socdo tan kale qofaan maanta kula fadhin oo halkan joogo oo aan halkan joogin inaad magacaawdid xoogaa akademika ma noqonayso oo aad tiraa qofkaasa warkaas ii yiri liisa qornaas ii yiri hebel qofka hadda nalama joogo oo qadkana ma soo gelin kartid oo ma wareysan karno ma dhihi karno idiris daktar sow xildhibaankii sharafta lahaa ee qiimaha badnayso kuma aadna dhihin liisa qoran mana ku jirtid saaxiib soo ma aadna dhihin ma dhihi karno doodana nagala ma qaybgeli karo marka arrimaha noocaas oo kalaa in muxuu ahay saxaafad ahaan la ilaaliyo ayaa fiicnad waxaana keenaya dee walaalkay xildhibaankayga anigoo respect garaynayo kulaylkiiyaa weli ku dambeeyay lacagaa ka baxday taydaan gudagalaa marka tayda waxaa waaye doorashadan waa doorasho dadba horyaan idinku sheegay horina waxbaa u dhacay ilaa 2012 2012 iyo halkan hadda aan joogno maalin basi baa yahayd xilligii sheekh shariif dad badan ayaa dood qabay oo liga reebay lahaa xilligii 2016 dad badan ayaa iyagoo masaajidda ku jiray yiri afkooda noogu sheegay anagoo masaajid ku jirnay doorashada dhacday hadda xilligan dadaa cabasho qabo marka intaan kasoo tagno waxaa soo dhan faceka dowladnimo idoon lagu cayaarayn waxaa la rabaa in dalkan loo turo dhibaatadan waxaa keenaya waxaa weeye doorashooyinkan dadban ilaa 2000 aan kusoo jirno waa wax dhibaatada keenaya inaan aan isku dayno annagoo dalkeenna u turayna inaan ka baxno doorasho dadban oo doorasho toosa aadno anigu weligay dadka taageersanaanahay hadda idiris iyo aniga iyo dadkii taageersanaya waxaan ahayn in doorasho toosa la aado oo muddo 2 sano gudahoodana lagu aado oo lasoo dhameeyo marka waxa dhibaatada jirtaa waxaa weeye waa waxa keenaya doorashada dadban hadda doorashadii hore doorashadan way ka adagtay doorashadii 2016 iyo tan tana adag sababta maxay tahay doorashadii 2016 dowlad goboleedyada awoodda hadda ay haystaan ma lehen hadda awoodda ugu badan waxaa leh dowlad goboleedyada annagoo respect garaynayno dowlad goboleedyadeenna xilligaas dowladda federaalka iyo guddiga ayaa awood lahay hadda waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka waxaa keenaya dowlad goboleedyada nabadoonnada waxaa keenaya dowlad goboleedyada civil society-ga waxaa keenaya nabadoonnada intaa markii ay dhacdo guddigii argada waxaa soo xulaya raggii ay keeneen dowlad goboleedyada oo nabadoonnada ahaa ayaa soo xulaya marka awoodda ugu badan waxaa iskale dowlad goboleedyada xilligaasna awood hal 135 ayaa soo qoraysay argada inta nabadoonka uu soo qorto 135 uu soo gudbiyo oo 135 timbareeya ayuu diri jiray marka wixii hoosa loo daadijiyey shacab weynihiyaa la gaarsiiyey in nabadoonnada oo beelaha waxaa laga yaabaa 10 nabadoon 20 nabadoon inay leeyihiin halka jifiyo halka kursi wada leh 3 kursi oo nabadoona inay iska soo xulaan gareed kasta oo ay kusoo xulaan iyo muxuu ahay qaab kasta oo iskala reebaan civil society-ga laga soo xulo
waxaad moodaa mustowihii waagaas in hoos loo dejiyey awood la siiyey dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada ay siisay naftirkeeda dowlad goboleed in awood la siiyey soo maheen khalad hadda khaladka aniga iyo fiir khaladka awooda lagu siiyey madax fiir dowladda federaalka fiir qayso dowladda federaalka doorasho hal qof iyo hal cod ahay rabti guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xaliim yare intay soo hor istaagtay tiri waqtigaasaan doorasho ku qaban karaa hadda waqtiga waa lasoo dhaafay oo xaliim yare maalinta ay noo qabatay fiiri dowladda federaalka awood iyadi ay haysan karto iskama wareejiseen daadejin awoodda hoos loo daajejinayo ayaan aan muxuu ahaa aan u qaadan karnaa dowlad goboleedyadii awoodda la sii fiiri dowlad goboleedyadii awoodda la sii dowlad goboleedyadii way sii ballaariyeen laba meel ay kala dhigeen meeshii halka hal meel ay ahaan jirta marka laga soo tago maamul goboleedyada sida aad sheegtay madaxdooda awoodda la siiyey ee aynay wax walba ayaga ay lugta ku lahaadaan tan kale la leeyahay dowladda dhexe gacanay ku leedahay ama lugay ku leedahay doorashooyinka hadda socda adiga ma kuu muuqdaan ma muuqdaan dowlad goboleedyada haddii la yiraahdo dowlad goboleedyada ayaa lug ku leh waa suurtagal sababtoo awooddii iigaa haysto muxuu ahay maamulkii iigaa haysto inay muxuu ahay xildhibaanka iyaga ay jecel yihiin ama ay muxuu ahay ay u arkaan in dowlad goboleedka matala xildhibaanka wuxuu matalayaa dowlad goboleed aniga deegaan doorashaan matalayaa markii aan soo baxo deegaan doorashadaas in qof ninkaa mas-uulka uu la jecel yahay qof mateli karo inuu soo saaro in muxuu ahay fiirinay capacibility-ga xildhibaanka soo baxay quality-giisa uu fiirinay suurtagal wa laakiin siduu doono uguma tagrafali karo odayaashii nabadoonadii ayaa waxaa soo xulaya iyo civil society-ga ergada soo xulaya ergada markay soo xulaan kadib qabiilka ayaa haddana sii qaadanaya awoodda waxaa iska leh dadkii aan u igman dadka aan u igmaniyaa waaye guddigii madaxa bannaanaa ee laisku darsaday dowlad goboleedyadaa keensaday qaar dowladda federaalka keensaday guddi madax bannaanaan ku tilmaan madax bidaanidooda inaan ilaalino waa kow korjoogtada iyo awoodda kontaktiga waxaa iska leh iyo la shaqaynta waxaa iska leh dowlad goboleedyada marka dowladdan federaalka ah oo balaayo isiiga riix ah oo wax walba iyada lagu riixayo waxaas maxay ku yeelan kartaa madaxweynihii waa kaas buurta uu isiiga xaraysan yahay juu ijaab ma leh ra-iisul wasaarihii waa kan goob joogo bas waaye oo muxuu ahay waa un muxuu ahay designka ayuu u saxaa oo tilmaamo u bixiyaa bas shaqada waxaa wada guddiyadii wa raggan dowladda taageerayaasha u ah ee hadda xildhibaanada ku soo baxay hata qofka muwaadin waa qabiilkiisa hadda uu kusoo baxa maa la diida asalaamu calaykum musharaxiintu maxaa lalahay saddex beri gudahood ha ku shubeen aa lalahay waxaa la rabay marka hore ergooyinkii odayaashii lala kulmo shantii qof lasoo dhisay hag lama dhisin waxaa la hormarsiiyey musharaxiintaa la hormarsiiyey wallaahi billaahi horjoogyaala loo korjoogtidii waa loo diiday dadkii maxaa lalahay ilaalin lahaa oo bulshada rayidka ah dhegayso waxaan kuu sheegaa adiga waqtigaagaan kusii waqtigaagiisi war dhegayso sugaada waqtigaagiisi dhegayso ninkan waxaa loo ballan qaaday ballantiisa ilaaha ka warqaba inuu helaya in kale markuu soo waayaan wada tashanaynaa ni asaga markaan waxaan kuu sheegaa korjoogto xataa waa loo diiday ayagoo bannaanka taagan anaa arka beesha caalamka xataa inay ka qayb qaadato waa loo diiday meeshaan indhaha yaan laiska qabsanayn meeshaan waxaa jiro maxaa lalahay ordinary tief tuugaa jiro meeshaan oo ku soo talagalay inuu ku guulaysto doorashadan runtii waa ku talagal loogu talagalay waaye maxaa lalahay markhaati ay leedahay dabagal haddii la sameeyo xataa waa la helaa lacagta meesha lagu shubo waa la helaa waqtiga la shubi waa la heli karaa aniga goobjooga ahaa dhegayso guddi khilaafaad hotele iska degyihiin niyo meeshaan waxaa shaqaynayaan kuu sheegaa bahashaanaa shaqaynayso ninkan maxaa ka maqan niyo annaga markaan u tagnay
oo wuxuu dhahay maxaa la leeyahay 3000 soo shub uu leeyahay uusan waxba ii qabanayn Xuseen Carab Ciise wax u qaban lahaa markuu lacagta ka cunay gudiga khilaafaad wax la dhahay ma jiro kulli waxay u shaqeynayaan gudiga khilaafaadka gudiga fiidka gudiga siidka waxay u shaqeynayaan maxaa la leeyahay madaxtooyada maxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shaqeynayaa dhageys waxaan ku sheegay maamul goboleedka aqalka sare waqtiga la dooranay hadda xasuusan tahay waxa way awooda ayaga iska lahaa ileen waxay matalayaan maamul goboleedkii tan laakiin ma lehen tan shacabka iska leh odayaasha dhaqanka iska leh haba yaraatee wax la sameeyay erga ma jirto oo seminar loo qabtay odayaal odayaashii la rabay dhaqanka 3 qof laga keenay iyo 2 qof oo bulshada rayidka ma la sameeynin 3 bari gudahooda waxa la lahayd maxaa la lahayd lacagta dil shubi waay aniga lacagta qofkii ugu horeeyay shubaa 22 bishan shubay dadaa 26 shubay oo dhaylanka ku dhacay ayagu xamar soo jiro oo diyaarad ay waayeen hortooda waxa ugu shubay nin wasiir ka shubay marka yaa la iska indha saabin meesha tuugnimada jirto waxa la rabi xataa in xariif macnaa waxyaalo oo xaf wanaagsan oo xataa tuugnimadu waxa jirta maga say midna ordinary thief midna political thief waa xataa political thief ahaan haday u dhaqmi lahayn waa fiicnaan leed tuugnimo caadi oo dhacay waa wallahi been aanan ku sheegayni 21 qof maxaa la leh markay meesha tageen processka inay raacan rabin niyo dadkan waa qoriyihiin meeshan waxba lacagtiina ha shubin Allah anaga dadkii shubaan ka mid ahayn marka aniga xanaaqna haddii uu ma jiro wixii Ilaahay ii soo qoray buu waynahay laakiin cadaalada aan lagu tagrafalay dulmigaana Ilaahay dad ka soo bixinay waan arki doontaa markii aad ku waxa ku soo gabagabeynaa meeshan nina loo imaday inuu maxaa la lahay hawshan uu qabto doorashooyinka uu qabto waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobl waay hadduusan kala maxaa la lahay arintan uusan joojinin waddankan wixii ka dhaca mas'uuliyadeeda asaga qaadanaya waddankan inuu badbaadiya laga rabaa Idris ee ra'iisul wasaaraha soo hadal qaaday dhawaan uu hadlay wuxuu aad u canaantay gudiga doorashada uu sheegay inay soo baxeen cabashooyin badan oo isdawamarin inay soo baxeen waa uu sheegay 16 qof hadda la soo saaray magaalada Muqdisho sidee rabtay marka talaabo noocay rabtay ra'iisul wasaaraha inuu qaado talaabo noocay rabtay inuu qaado ra'iisul wasaaruhu arinta hadda dhacday anaga dacwaan qabna Soomaa in arinteen uu baaro way dabagal uu ku sameeyay prosesku uu raaco taga magaalada Baydho gudiga xafiiska ra'iisul wasaaraha in dad laga diray ahayd oo ilaaliyo beesha caalamka in loo ogolaaday ahayd bulshada rayidka gudoomiyaha aqoonyahanada oo koonfurka waa loo diiday inay galaan meesha ay fiiriyaan marka waxa way meesha waxa way waxa jiro war fiiri 45 daqiiqo waxa lagu dhameynaa 101 ergo sanduuqa ay ku shubileed 45 daqiiqo lagu dhameynaa isla markii say kamerada u socoto TV oo koonfur galbeed uu leeyahay meesha joog si uu socoto waa la damina wax yar ka bacdi waxa maqleysa hanbal iyo hebel guuleystay tusaale ahaan ku sheegaa waa la soo baari karaa dadka malxiiska hal qof oo shahaado la siiyay kulli inta hadda tartantay oo ku guuleysatay shahaadooyinkooda markii la siinayo waa la soo saaray TV-da malxiis shahaado la siiyay meesha kuma jiro barkay ma buuxinay shuruudihii shahaado dugsiga ma haysto baasaboor ma haysto waa nin maxaa la lahayd krishbooy ah waa nin darawal ah waa nin maxaa la lahayd jaariyad guri ka shaqeynayso oo loo soo labisay waay war annaga dad waaweyn aan nahay meeshan waxa ka dhacay doorasho ma aha waxa waa tuugnimo ka dhacday waddankan wuxuu meesha ku sii socdo wallahi hadii sidii Afghanistan ay dhici weeyso waxba hay weydiini xalay ugu dambeeyay magaalada Baydho waxa ka socda weerar aad u xun marka ma garad habeen iyo maalin aan hadii intan Baydho joog doorashada ay socoto waxa way waddanka in la difaaco la rabay dadkii oo go'doonsan abaar lagu jiro ay dhimanayaan gawaaridi raashinka loogu wado lagu baay dameerki raashin lagu baay 4 sano 5 sano meeshan ku fadhina haba yaraatay waxan qabanay male 5 sano waa qeylinay ani runaan ku sheegaa qaladaadka dawladdan ka qeylinay ani dawladda hal maalin ma raacay qaladkeeda iyo saxeeda waxay weakness ay ku tahay waxay strength ay ku tahay waa sheegay marka aniga waxaan ku sheegaa walaalow yaan la isdaalinin meesha kale ee hadda way idis meesha idis waxaan rabaa su'aasha waxay idis waxaan rabaa waxay dadka kale hadda qeylinaya waxa waa midowga musharaxiinta oo aad ogtahay in ay u tartamayaan xilka ugu sareeya dalka midowga musharaxiinta waxyaabaha hadda ay soo jeedinayaan waxay ahayd in doorashada hadda socota ay tahay mid xaraana oo la joojiyo horeyn waxay ugu baaqayeen in doorashada ay bilaabato eedeen loo jeedinaya jirta midowga musharaxiinta oo ah in ay mararka qaar ay dhaliilayaan ama eedeen u jeedinayaan xildhibaanada qaar ay kuraasta ku soo baxay halka qaarkoodna ay u hambalyeenayaan marka isbarbarinta labadaas marka soo isma diideyso in xildhibaanada qaar la yiraahdo xalaal waa xalaal ay ku soo baxeen oo midowga musharaxiinta dadka siyaasiinta ay u hambalyeeyaan dhanka kalena ay qaarkood ay yiraahdaan kursigan xaraan waa ninkan waa loo boob in la yiraahdo marka isbarbarin ku sameeyso arintaas maxay kula muuqataa adigu aniga midowga musharaxiinta arintooda oo hadda go'aamada ay soo saareen wax aan qabo waad
بركي وحي كهلو يان وحان ترانسبالانس وحال حقيق رسمي اه فيري ايغا مع قفك اسيغي قسيسا وحاوا وحا لغي يابا دد وشقينا فيري نغيسو اني ما اركين قف نمنك هاد ميدو مشرحينتو وحي سو ساري هاد اركين وا وح اني ان ميشا ان كوسو اركي او اني لوغو سو سمي وا اني كوسي فيري تضبط جير ان وحان 7 كيلومتر غودود كو نوقناي سي اي ديدان تاغا waraaqda markaan warsad waxa la leeyahay maxaa la leeyahay gudiga doorashooyinka waraaq ka soo qaado meeshii ay maana hadaan la hadalna tag 7 jeer aan ku noqonay markii dambe ani aan sax u canaanta oo aan is dagaalnay gudoomiyaha gudiga doorashada ah wuxuu dhahay la soo siiyo markii aan waraaqdii si ay dhidaan soo qaatay markaas aan waxaan soo maxaa la leeyahay waxaan shubay lacagtii oo waxaan shubay maxaa la leeyahay 10,000 oo diiwaan gelina waxaan shubay tii kala shubay dhageys waxaan ku sheegay prosesskii aan soo raacay waraaqii galabti aan gudoonsiiyay waa 22 markaan gudoonsiiyay bari uu imaam shahaadada u dhahay markaas si frankly wuxuu ugu dhahay walaalow saaxiibkayga tahay meeshan waxba kuumi yaalo anaga liis aan loo yaalo dhahay waan in saaxiibkay saasi dhahay waa idris waa maasantahay aan siiyo professor shafiici professor shafiici doqdiiqda aniga aan ku hadlay waa wax aniga lagu soo sameeyay waa saaxiibkayn inuu ku farxo ma aha oo anaga nagu jeesjeeso ma aha aniga waligay maxaa la leeyahay xaqan ka hadlay dabcan waa dood waaye dhageysi waraan ku sheegaa waxa fiican si xaqiiqa maxaa la leeyahay inuu hadlaa fiican ninkan hadii balan loo soo qaaday liiska aniga aan soo arkay hataa inuusan ku jirin aaminsan waaye waa maasantahay aan u yeero professor shafiici aan siiyo professor shafiici dood idris iyo xilliban jeesi waa maqlaysay dabcan ama waa daawanaysaa doorashadan hadda socota markaad eegto saameyn noocee ay doorashooyinkan hadda bilowday ay ku yeelan karaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya caalamku wuxuu fiirinayaa doorashada saanu qabanno weliba waqtigan hadda batroolkii uu soo baxayo macdantii Soomaaliya sidii shirkadii UK ay Soomaaliya u soo bandhigtay maabka oo dhanba in lagu aamini karo oo la maalgashan kale eegayaan marka imageka aan caalamka tusno waxay noqonaysaa in hufnaan doorasho haddii la helo caalamku nagu soo dhiiranaya haddii kalena maahan farmaajaha la taageero ama waxa laga sheegay musharixiinta way ka weynta waxaan hadalka hadda weydiinayso oo ahaa musharixiintu qaar way u hambalyeenayaan waana arrimaha khaladka ka mid oo jira dabcan ma farmaajo haddii uu wanaagsanaa sida uu sheegay xildhibaanku shalay taageersanaa hadduu ama anigu aan shalay anigu waxaan ka mid ah marka hore taageersanaa hadduu dib ka xumaaday ma sii taageeraysto waxaan waa mustaqbalkii Soomaaliya waxa laga hadlayo maahan xildhibaankan iyo aniga maahan waa jiilkii Soomaaliya dhaxal inaan ka tagno waaye haddana saas ay tahay maahan inaan bio sameyno musharixiintu way wada saxsan yihiin waa hadal waa wax aad u xun weyn markii la arko midow musharixiin aad isku tilmaamto ninkii adigaaga markii la soo saaray dad halkaas waxa laga garan karaa wixii shalay la soo sheegay oo ahaa 2006 raggii dawladda hore ku fashilmay ayaa maanta boodaya xaqiiqadu waxa weyn hadalkaas oo aad muhiim u ah shacabkeena Soomaaliyeed loo sheego siyaasiintana loo sheego waa maxay maxaa ka dhalan kara doorashada Soomaaliya ay ku dhacday yani saameynta yeelanayso marka waxa muhiim wax weeyaan wasaaruhu isaga mas'uuliyad buu qaaday isagaana xataa baajiyay dagaalkii dhici lahaa waayo waxaanay dal dagaalka soo baxay uma farxay dagaal waa in dhac wax la sheegana maahan laakiin wax laga cabsanayo maadaama shalay baajiyay maanta ma baajin karee haddii caalamkuna ay arkaan annagoo is dagaalameyno cid maal gashanaysa lacagta saa u badan batroolka ma jiraysa waxaan dhihi lahaa in la siiyo controller fiican laana waa jiil hadda anagu waanu duqowna khalas waxaan ku sii soconaa waqti dambe jiilkii soo baxayna waxba ma hayo marka shakhsi mucaarad iyo muhaafad in mustaqbalka dalka ay burburiyaan wax laga yahay xawaay waa haday damir leeyin ra'iisul wasaaraha arintiisa soo qaaday ra'iisul wasaaraha dhowr mar uu hadlay wuxuu sheegay ama lagu baraarujinayo ama lagu baaqay in doorashada la bilaabo waa ogtahay beesha caalamka gaar ahaan labada wadan oo ugu horeeyay dhaqaalaha ballan qaaday Mareykanka Ingiriiska Norway ahaayeen waxay yiraahdeen doorashada hadaan la bilaabin ama saddex maamul goboleed qayb kamida hadaysan bilaabin wax dhaqaale ama bixineyn ra'iisul wasaaraha iyo gudiga doorashada go'aan ay qaateen maamul goboleedada doorashada la bilaabay hadda markay doorashada bilaabatayna walaac badan soo yeeray cabasho badan ay imaadeen midowga musharixiinta waxay ku baaqeen in doorashada gabi ahaanba la joojiyo hadii shalay marka lagu baaqayo in doorashada la bilaabo maantana leey doorashada la joojiyo arintaas loo qaateen mata midowga musharixiintu waa koox gooni ay musharixiinta kala ka badan sharxiin kale oo badan baa jirto ayaga political damage ama siyaasadoodu ku qancin shacabka Soomaalida inuu inta ogaada inta yaro jasiirada joogta kaliya ma ahan hadalka aad sheegaysid oo wasaaraha waa sax wax laga naxayna ahayd beesha caalamku inay tiraahdo lacagta xildhibaanku bixinaya ha lagu bixiyo oo shacabka Soomaaliyeed maqlayaan inay yiraahdaan saddex meelood inay meel soo bax wax laga naxa waay
waxyaalahaas kale markay dhacdo waa inaan isxakameynna. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa oo shaqsi ahaan aan ku waafaqsanay xildhibaanka iyo mucaaradka laftooda hadal yacni waa in la sameeyo, waa in la sameeyo doorashadiina ay sii socoto annaguna aan aragno wixii haddaan u sameeyo intaan tago meel aan qof soo dilo intaan corruption soo sameeyo haddaan wixii na tus haddii la yidhahdo wixiinay socdaan waxaan dalkanaga ku waxaan waa dalkanagii madaxweyne farmaajo labadii saaxiibba waxaadda waxaa laga hadlaya waxa weye waa labada isagu u dhow labada maamul u dhoweyn marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ficil qanciya mucaaradka musharaxiinta oo dhanba shacabka soomaaliyeed oo doonaya iyo beesha caalamkaoo maalgashtay dalkan oo doonaya wax dowlad dib looma noqonayo waxaa la doonaya dowladnimo isaga waxaa laga rabaa ficil aan hadal keliya ahayn hadduu laakiin hadla oo waxba qaban karin haddayna maamul goboleedu wax ka maqlayn waa inuu beesha caalamka u sheega soomaalina u sheegaa haddii uu awood waayey oo awooddii loo dhiibay maamul goboleedyada maamul goboleedyaduna ay go'aansadeen sidaan ka baqayo dowladdu waxma haysa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare markay iskhilaafeen meesha waxaa ka soo baxay fursad ay maamul goboleedyadu wixi oo dhanna ay qaataan guddiga doorashada xataa ay warkoodu diidaan marka hadday waxaas jirtay inuu shacabku u sheego waayo haddii kale laakiin intuu khilaaf jiro oon khilaafkaa la xalilin haddana doorasho kale loo sii socdo waa laga fiican yahay arrintan deer amin jason siinaya dood waa dhegeysanaysa dabcan kuma laabanayna wixii hore saaxiibadeen ay ka hadleen baaqii hore loogu baaqaya in doorashada la bilaabo degdeg loogu bilaabo oo maamul goboleed ay bilaabaan haddana waxaa soo baxaysa maadaama walaacii uu soo baxay in doorashadii la joojiyo ama la hakiyo si wax qaladaadka jira loo saxo arrintaas loo qaateen ma taas leedaa adigu saaxiibaday waxaan ugu fikri duwanahay wax la joojiyo doorashadan waa bilaabatay tariin hadduu dhaqaaqo waa inuu isku istaagaa meel maxadda ah duur cidla iskama meel booseja ama maxadda in isku istaaga maogi ku istaaga maxadada doorashadan waxaa weeye dhammaad doorashadan maxadadeeda iyo stopkeeda waxaa weeye dhammaad wax kastana waa meel wax lagu xalliya la sameeyey ciddii tabasho qabto guddiga khilaafaadka ha tagto haddii guddiga khilaafaadka lama aaminayo la yidhaahdo oo midowgii musharaxiinta hadalladoodii la duriyo la yidhi kuwoodu markay soo baxaan iyaga ay taageersan yihiin way hambalyeeyaan haddii muxuu ahay kuwo muxuu ahay dowladda federaalka gacan saar lala ama lagu tuhmaayo ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada lagu agtuhmaayo inday soo baxaan awlaa la watay la leeyahay sidaa hadda aniga saaxiibkayaas igu tiimaraynaya meel sidaa camal ay tahay waxaa weeye xal noqon mayso xalka waxaa weeye annaga aadanaan nahay bilow aadan ilaahay oos untiyaan nahay wax way qaldami karaan dadka aan wax u dhiibani waa dad muxuu ahay iisaan oo ay wax ka qaldami karaan waxna ay u saxmi karaan sideedana waxay wax ka qaldamaan qofka in wax sameeya isku dayo ayay wax ka qaldamaan hadday wax qaldan jiraan guddiga khilaafaadka halala xiriiriyaan laga xishoon dacwadaada meelaad gartaada kula baxdo hala sameeyo ma aha somali cable inay noqoto guddiga khilaafaadka ay noqotoon ka doodno sax maa halka sheeyo muhiimka ah waxaa weeye oo dalkan is u baahan yahay doorashadan oo socoto iyo wixii naga hadlaysano kor aan ku kor hagaajino hadda ani qaladba iyoma muuqdo qalad jaro iyoma muuqdo laakiin hadduu jaro oo dad dacwo qaba ay jiraan guddigii khilaafaadka fiiri maxaa loo sameeyey guddigii khilaafaadka maxaa loo sameeyey siid maxaa loo sameeyey fiid waxaa loo sameeyey waxaasoo dhan in lagu kala baxo oo ay wax hagaajiyaan haddii aad soo martay fiid aad soo martay oo aad siid aad joogtid ama siid aad kasoo gudubtiyood fiid joogta fiid inay wax saxday isku daydo hadday fiid iyo siid ay wax isku taageeraan waxaa kuu bannaa inay guddigii khilaafaadka aad tagtid haddii laakiin wax oo dhanba systemkaoo dhanba lagu kalsoonaan waayo lagama yaabo waxaas in muxuu ahaa ay stop gareeyaan dad ku kalsoonaa jira dad waxaa jira ku qanacsan muxuu ahay qofkii wax soo waayeyba haddii afka iska furto waxaas xal noqon mayso waxaa xal noqon mayso meel oo dacwadiisa geysan karo oo isku eedbixi karo oo isku qancin karo oo lagu qancin karo ayaa jirta midna ogow dowladnimada xildhibaanka lex maa dowladnimada xildhibaanka lex maa way ballaarantay dowladda fayska iyo wejiga yaan laga delin hore aan u socono waa wax yaroo annaga intaas 20-kii sano ugu dambaysay
doorasho dadban aan ku soo dhoobanayn waa hadii maanta intaan wax soo waayo aan wajiga dhiiqo ugu tuuro anuu bay iga halaabaysaa maanta hadaan wax waayo biri muxuu ahaa ayaan wax heli karaa tusaalan ku soo qaadanahay madaxweynaha South West Koonfur Galbeed Cabdicasiis 2012 dadkii wax waayo doorashada dadmu wax ku waayo kamid ahaa ma garad 2016 waa soo galay maalintii weeyta hadalkiisa aad markuu hadlayay aadan aan ugu riyaaqay sababtoo wuxuu yiri warshali wixii aad samaynayseen wax ka fiican in la sameeyo mugu wax ka xun lama sameynayo ha lagu qanco waxa socdo wixii shalay aan sameeyay fiir haddii aan ka qarqaro aan ka cabsado wixii shalay soo dhacay haddii aan ka qarqaro ama sidii shalay aan ku soo baxay haddaan ka cabsado tiyo kale may kugu dhacdaa toogadaanta ogolaada waayo haddaan iraahdo weligay wax ma sixi karo waxaa ku soo celcelisay khaladaad badan aan iga muuqdaan tareenka waa socdaa meel fiicanna boostajadu waa inuu ku istaagaa tare gudoomiyahaaga baarlamaanka gudoomiyaha hore baarlamaanka oo gudoomiyahaaga ahaa maxamed sheekh cusmaan jawaari dhowaan muqdisho ku soo laabtay wuxuu ka mid yahay dadka loo diiday warqadda musharaxnimada wuxuuna sheegay in si cad loogu sheegay in kursigan qofka la rabo oo isaga lala doonayn ma waxaa leedahay gudoomiyihii baarlamaanka oo maxamed cusmaan jawaari oo aad og tahay maaragtay xilalku dalka ka soo qabtay iyo mas-uuliyadu soo qabtay waxa uu sheegay waxba kama jiraan oo khaladka uu tabanay waxba kama jiraan waxaan ku yidhi khalad waa dhici karaa khaladka dhacaya laakiin in ummadda loo faahfaahiyo loo sheego ma laga yaaba haddii ka waran maadaama 4.5 ay waxay yihiin hadday meeshaas wax ka qaldan yihiin ka warawaxaa la rabaa maya waxaa la rabaa gudoomi jawaari waa nin aqoonyahana waa nin dalkan wax badan usoo shaqeeyey cumrigiisa kala saddex meelood labo meel usoo shaqeeyey waa nin muxuu ahaa experience leh guddi khilaafaada jira guddi khilaafaadka u bandhigto fiir ra-iisul wasaaraha ka hadlay arrintiisa guddigii fiida ka hadlay oo fiid iyo isiida isku khilaafay waxaasoo dhan waa ogahay haddii qalad uu jiro marka waxaa meesha lagu kala bixi karo maxkamadda ah tii maxkamaddii dastuuriga fiir maxkamaddii dastuuriga nooma dhisno heer federaal ayaa joojiyey tartankaas kii maamul goboleedkana sidna way fasaxeen marka yaa loo dacwaxaa loo dacwoonayaa guddigii khilaafaadka oo ka madax bannaan labadaba guddigii khilaafaadka oo labadaba ka madax bannaanaa jira kaasaa la geynaya dacwada waya hadda sida kuu muuqata fooda inay tahay doorashadu ma aaminsan tahay maya ma aaminsan sidee marka u wada shaqayn karaan guddiga doorashadii heer federaal iyo heer dowlad goboleed haddiiba amar aysan kala qaadin waxaa dhammooba laba loo kala dhigay inay isnaqdiyaan waa xali waxaan arkay ra-iisul wasaaraha oo dhahay guddi waxaas ka guddi ka hadlay guddiga kale kama hadli karo inay waxaa dhammooba saddex guddi waaye guddiga guddiga fiid oo muxuu ahay federaalka ah iyo guddiga siit oo ah deegaan doorashadii dowlad goboleedyadii iyo guddiga khilaafaadka saddexdaas waxaa loo sameeyey inay issaxaan waa inay issaxaan waa ma aha inay muxuu ahay ay wax walba isku taageeraan inay issaxaan waa sababta loo sameeyey golo baarlamaan golo xukuumad golo garsoor oo ay dowladeenna saddexda hay-adood ay ku tiirsan tahay waxaa loo sameeyey inay issaxaan waay aan fahanno haddii la rabo wax walba yesman in laga dhigo hal guddiba saaba la samayn lahay guddigii oo siit ayaa fasaxay gudi kursigii oo gudoomiye jawaari oo u diiday ebaalkii guddigii fiit ayaa ka hadlay oo yidhi waa joojinaynaa waa isnaqdiyeen ma aragtay waxaa la rabaa inay kula baxaano guddigii oo muxuu ahay khilaafaadka idris doctor dabcan dooda amiin jeso waa dhegeysanaysaa waa la socotay arrintan guddiga doorashada oo hadda khilaafa ka yimid gaar ahaan arrintii la xiriirtay kursigii gudoomiye jawaari dhawaan la qabanayey guddiga federaalka way joojiyeen kii maamul goboleedkana iyagana way fasaxeen arrintaas waxaa laleeyahay waxaa qeybka ama gadaal ka riixaya madaxda maamul goboleedyada amaba aan idhaahdo madaxweynaha hadda xilka haya Koonfur Galbeed iyo maaragtay guddigiisa doorashada isbarbaryaacaas muuqda adiga naftirkaaga ma ku saameeyey
aad iyo aad waxaan ku sheegay horta waxa waa la iska warqabaa meeshaan fiid iyo siid iyo khilaafaadku waa iska warqabaan dhegeysi waxaan kuu sheegaa waxa waaye in banuunigan meel walba loo raa macnaha loo gimaa la rabaa cayaaraa socota meesha ninkan saaxiibkayga 21 sano meeshan ku fadhiyey horta waa nin khibrad le waaye waxay ugu fadhiyaan saaxiibadiisa asagoo kuu la mida aan lahayn iyagoo 21 sano see meeshan ku fadhisaan waxay dhaheen annaga weligeena dowladda kursiga nin ku fadhiyaan raacnaa ay dhaheen ummad wax uma qabtaan waxa waaye kursigaas inay ku soo lalaabtaan ay rabaan aniga horta 4 sano ay ugu horeyso dhegeyso aniga 4 sano waa ka anaa ku wada hadalka iga dhegeysaaday aniga 4 sano horta 5 sano ay ugu horeyso 5 sano aan ku fadhiyaa aniga faawan u shaqaynaay lacag ka badan tanan qaadanay bay dhow dhan ninku south west u fadhiya ahaa tolka ii yimid shaqadayda dhan aan u kansalay waa fahandino hal shay ma bixina aniga markaas tolka ay watay waxa registration waxa dhan ayaga iga bixiyey hadda aniga waaba kashi laayayba hadda maxaa lalahayay dhibaatooyinkan iyo maxaa lalahayay oo baarlamaankan iyo nin xakamaysanaa noqday hadda caawa waaba faraxsanahay ani laakiin waxaan rabaa xaqa inaan ka hadlo waay marka nimankan niman aniga maxaa lalahay aan saxaabnahay ee waxay dhahen niood maalin walba maxaa dowladda u naqdidaa oo wax ugu sheegtaa miyaadan rabay inaan soo noqonina lay dhahay horta tiya hadda meesha ee socotaa saaxiibkaygana saas waa inuu ammaano waa inuu soo noqduu rabaa inuu xasaanadan haysto aniga xasaanad war dhegeyso aniga mama rabi aniga inaan xaqa ka hadlo waay maxaa meeshaan u yimid ani inaan tulkayga wax u sameeyo waay dhegeyso deegaanka aniga aan ka yimid 2 jaamacadood aan ka sameeyey ku dhawaad 600 arday aan beeslacaan lacag ku soo saaray afar jaamacad waxaa ladhihi jiray abba juba university too waxaa ladhahay kheyra university waay maskaxaan ku keenay ceeladan qoday ma garatay dad oo maxaa ladhahay oo dhibaataysana maalin walbaba ilaa hadda biyidhaamina wada dhegeysa ayaga lagalama tashanin be ergin la keenay iyo odayaal la keenay iyo waxaas maba jiraan war meesha waxaa shaqaynaya guddiga siidka iyo khilaafaadka iyo sheegaysa iyo federaalku meesha baydhow joogo ayagaaba aruurinaya dadkii waxa waaye hataa waxaa laga yaabaa qof qabiilkiisaba inaan la keenin qof kale la keeno waxaan nagu maqaalaha in dhar badan lasoo gadi qofka 3-4 shaar oo kale loo soo gadi macawiisi iyo koofiyaal iyo odayaal meesha la fadhiisanayo hataa qaarkood haddii la tiriyo 100 ma fadhiiso marka meeshan waxa waaye wax tuugnimaa jiro lacagaa shaqaynayso lacagtaas waxa waaye xildhibaanada lagu soo saarooyaa waddanka loo horseedooyaa in maxaa lalahay 5-6 sano hadda wax haba yaraatee lasoo qabtay aan soo qabanin male amnigan wax laga qabanin waxaa la dhaafi waayey meeshii oo dowladdii hore ay joogtay aa la dhaafi waayey maalin walba waxa dhacaya qaraxyada oo arkaysaa waddooyinkaa xiran dadkiiaa baahan xoolihii waa dhammaadeen maxay qabatay dowladdan markaan waxaan kuu sheegaa walaalow meeshan waxaa jiro ninaa shaqaysan wey tiimkiisna waa u shaqaynayaan guddigaanoo la kala dirin ya arrintaanoo la joojinin annaga caddeemaha oo rasmi oo kalaan haynaa markii maxkamada loogu yeeri aan tegaynaa waxa waaye nin xuquuqdiisa broseskii soo raacay lacagtii shubtay anigi jawaari waa lanoo diiri keligeena maaha dadaa waxaa la dhahayba horta intaysan waxba shubanin niyow qofaan wadanaa ma isu soo sharxi kartid xildhibaano badan waay ayagaa dhawaaqi doona laakiin waxaan kuu sheegaa dad raba inay kuraastan fadhiyaan oo daacad u ah dowladda qaarkood waa soo noqdeen meeshan hadda walaalkaygiina asagana dadkaasuu ka mid yahay marka hadalkayga waxaan kusoo kuubaa xaqiiqda ha la sheego waxa jir ha la sheego danta taada ha fiirinin danta shacabka fiiri way gabagabadii doodeenna ayaan soo gaarnay daawadayaal toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable waxaana caawa aan falanqaynaynay walaaca laga qabo doorashooyinka dalka ee iminka ka bilowday qaar ka mid a maamul goboleedee dalka waxaana barnaamijka caawa martin ugu ah xildhibaan Daahir Amiin Jeyso oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka sidoo kale Idris Cabdi Dhakhtar ayaa qayb ka ah dooda oo xildhibaanada golaha shacabka ka mid a iyo sidoo kale Professor Shaafic Yuusuf Cumar gabagabadiiaan soo gaarnay Professor dooda waa dhegeysanaysay dabcan arrinta doorashada walaac badan ha hareeyo laakiin weli waxaad moodaa in hore loo socdo oo doorashada la qabanayo caawo keliya xildhibaanadii doorashadii ee maamul goboleedka maamulka Somaliland ayaa lasoo saaray gobollada waqooyi kuraastooda ayaa lasoo saaray in doorashada ay dhici doonto welina walaaci way jiraan siyaasiyiintana walaac badan bay muujinayaan muxuu kula muuqdaa xalka horta kolley waan aragnaa masuq waan aragnaa waxaan dhihi lahaa keliya soomaali dhibkeedu waa faqri shaqa la-aan sinaan la-aan amni dare kolleyba haddaad wax dhacaysiin oo laga joogayna dhan sifdarra waan ka xumay in annagoo joogna aanu aragno waxnanaan ka qaban karin xildhibaanku wuxuu yidhi way soconaysaa tareenku
تركوا صعريا أن واحد إلى حلب أنا ذا قرن وضلكم حطري على صوصار لأن مر كان صار له يحويان قبيل والبادي يعني كوي روان وين توتون سكستين لا والله سكوا فقنا على فرد نوجي كربش موجري لكن هذه حلبان كوفي على صوصار الدولة في عم بنا إيمانس تاسن ديلا ويو ضد بدن وحماش كربي العقب الله بحنا يا ودو شقي العقب إنت عليك بيجا بحتي قارب بأودان هذه لكن لواي إن لسميو حلبان كون أكثر. مركان ساس لا يجي سومالي حل كهذا وحويان. إن تكنولوجيا السومالي وباهن تاي. أو خيرات كوافقسن. إن ده بدلها كيانو. خبر الله كيانو. دلكو شانس نوسكو بدليها. لكن هو بشرط هذي حلبان ضمير له. أو دلكو كون أكثر. بالول بنكو كون أكثر. هذي لكيانو. دلكو حبايسك بدلي كيانو. لكن تنهض هذا ترينك السعودية أنا وحبك ما قبلك. ملاحظة الصومالية أما معارضة أغاني أما محافظة أغاني أيام كل درد دار مايا دور شدد بن ودور شدد بن إن لا آمنوا دتكي أنا وإجمعني أما هالنقطة جدية ذا سدح ذو جدي أما هالنقطة ملحوينياش الدولة قبلها ذا يعني وحل صارني ده كان كذا وقمنا دور شلا إن لا آمنوا أو أي قداس أن كل صارانه وحين صار صارنا أن سدوا دوبة أن أقادن من ينف تي في جسمال كابل بنلاه أو أن كل دردار مايا بقولال أيه وحسو وين دونت أو محوها كسوه عن جوبي دونتو كرسي إيرادين أي تتكا أي قا إن المريسي هذا أن كدك دليل sawto qofka kuleel baahayo waa hantiya laga yaabo in energy hal sano aan waxaan ku jirnaa campaign aan ku jirnaa weyn yee oo muxuu ahaay ninkaas booskiisa matala laakiin ninkii qofkii waxaan aqsan hadda saaxiibkay aniga saaxiibanahay dhowr mar uu i duray saxma aha aan hadii shakhsi oo kul aan muxuu ahaay kul oo kul asna aadnayn ma samaysan mar walba qarannimada ay qarannimada waa sheyga ugu muhiimsan oo u baahan ama wax hayso ama wax haysan in la taageero u baahan dawladdu waxaan ahay urdona oo dhaadacayso inaan anaga si jilaafeyno oo aan muxuu ahaay sida hadda professor shafiic uu sheegay markii xilibaankii i taageersan uu soo baxana aan saxbiyo markii koo ninka la taageersan oo uu soo baxana aan ka qoomeeyo aan saxaafadda isugu yeero fiir waxaa soo baxay oo ognahay xisbiyada mucaaradka dadka ku jiray hadda koonfur galbeed ay xataa ka soo baxeen
أيك صوب حين سالم على عليو كمدة شيء آدم مذوب وأكمدة شيء آدم محمد نورا كمدة مايا لكن هل كان ولو داري مايا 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 صاحب كواي صاحب كواي من الجوج من الجوج من الجوج أبو من الجوج وحال شيء ربع مركا قديك خلافات أنا قاعد مقر اسمي شيء أنا أدق شيء وحان ربا مركا ان حلق الشيون ربا انا سو انا سو قبا قبا دكت نكلير هذا ان ادريس تختر هديك بوسكي سي قبر لغو قري وحو حقو لي هاي العقتي سي كباحضي ان لو علي وانا كل دردار ما يا قدي سدح ذو قدي انا نكاس كو يتبنك كونو كباحضي وشيغا يتبنك كونان اوغاي انيغا تبنك كون او كباحضي ولالكين قبر لغو تيمري ان لو علي قف كان إن لو شيغو إنت هين الجبر الوقور إن كهر إن لا شيء ولي راه هذا الجبر الوقور كجوك. أوكي أنت حلك قال مركا حلك محوك ولا مقضى قبل قبل يدور حلك قال صاحبك يحوى حقيقة إنه كان ذهب لكن مقلع هذا وعول بواضع يهين ماشى وتجا لكن وحنكوش حلك وحوى دبقش دبقش مع إن دبقة لا غفتوا هروب ذات عناه بدل قبنجر سوما رئيس الوزراء حلك طالع وإنه جوجيا guddigaana kala diraa way hadii kale had joojiyo baaritaan ha sameeyo wax anaga aan sheegayn inay run yihiin inay been yihiin dabagal ha ku sameeyo ninka hadda joojin kara hooshan asagoo haduu san joojinin dhibaatada meesha ku dhacday gurigiisa ay u soo galeysa xaqiiqad jirto way walaalow Soomaali daraad waxaad u sheegtay kutaab jaamacad ku dhaartay guddigii aad dhaarisay waxaanay sameeyeen xalay waa ka hadashay hatta waxa ka hadashay arintii Jawaari ka hadashay oo gudoomihii fiidka markuu hadlay ka daba hadlay ninkaas markan waxaan ku leeyahay annaga xaqiiqan haynaayo dabagal samee meesha lacagta lagu shubay dadka malxiiska hala keensaday haday shahaado dugsi sare qabaan haday meesha lacagta lagu bixi wax walba waadax waa baari kara baaritaan ha sameeyo 11kan qof hada soo baxday baaritaankooda samee hadii annaga aan dambi yeelano annaga maxkamad hana la keeno markan waxaan leeyahay badbaadi shacabkaas lacag dad laga qaatay jiro oo xafiisada laga xirtay gudiga khilaafaadka hadda telefoon naga ma qabtaan 10 jeeran waay maanta barkii aniga ma tartamay shahaado la ima seenay lacagtii xaq aan u leeyah hatta waxa waay waa iga qaban waay telefoonkii xafiiskooda hatta meel uu ku yaalo ma aqaan markan waxaan ku sheegaa masaakiinta lacagta laga dhacay dowlad lacag dhacays wiligay ma arkin aniga dhicitaankan masaakiinta la dhacay ishooda idin qaban wallahi waa qabanaysa wiigan gudigiisaba haddaad arki weyso maxaa lahay qof maxaa lahay la tagi waxba hay weydiin min allah la tagaa wallahi ilaahay inuu na maqlo yaa waa waahid waay haqi anaga naga maqan ilaaha noo soo saaray ilaahan tala saaranayna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh way ansiyo waa la soo gudbay shacabka Soomaalida oo dhageysanay waxaan laga hadlay waan garanayna mustaqbalkooda really waa ka xumahay aan waxaan dhihi lahaa si kasto ay khilaaf u dhacaan horta gacan ka hadal iyo sandhicin way Soomaali baanahay aan maasha isku khilaafayna isku madelin wanaagu ma doorina waxaan ku celinayaa hadalkii hore dadka nagu wanaagsanaanu sameeyno ra'iisul wasaaruhu dhaxala ka tago wixii cadaalada mucaaradii maxaafid bisoo u dhaxeenaya waayo media wax walba gudbin kara waana maasha laga saxo dawlad lagana dumiya tusaale waxa jirto waxa la soo dhigay mas afka ku haya kaloon marka waxa lagu qoray mas geesi ayaa wuxuu badbaadiyay kaloon biyaha tiin baday yacni ay qaadeen yacni marka media saga marka waan ka xumahay in waxaan idin sheegaynaa mustaqbalkeena yahay waxna aan ka qaban karin wax kastoo dhaca waxa waa dalka nagay mucaaradii maxaafid kuwii shalay sameeyay musuqa maanta waxba kama hayaan siid ha noqdaan fiid ha noqdaan ra'iisul wasaare ha noqdaan berri musharaxiinta markaa u taga waxay leeyihin shalay waan xalayna maanta nagaa jirina farmaajana birisaas u noqonaya dhaxalaan ku tagno hadday wax khaldamaana shacabka Soomaaliyeed walaa gudbayaa waxaan dhihi lahaa halis wada xakameeyo aad iyo aad baa siiyeen daawadayaal kuwaasi waxay kala ahaayeen xildhibaan Daahir Amiin Jaysow iyo waliba xildhibaan Idris Cabdi Dhaqtar sidoo kale waxaa dooda nagala qayb galay Professor Shafiic Yuusuf Cumar waxaana caawa barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee TV ga Soomaali Cable aan ku falanqaynay doorashooyinka dalka ee ka bilaabay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka annagoona eegaynay walaaca laga qabay doorashadaasi iyo waliba saameynta doorashadan ay ku yeelan karaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya
iyo sidoo kale suurtagalnimada in doorashooyinkan hadda bilowda ay qallaas siyaasadeed ay sababi karaan martida kala duwan oo dooda ka qayb galay waan u mahadcelinayaa sidoo kale waxaan mahadcelinayaa farsamayaqaanada TV-ga dhanka farsamada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Caylaawe dhanka kaamiradana waxaa inoo kale joogay Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle Xaawuluul daawadayaal barnaamijkan la ceenaa intaan kulbi doono waa anigu Cabdiftaax Macal Nuur Qaysa oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo